وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أسبق القائلين: كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu kitaabka munazalkaa wax badan ku soo celceliyey qisooyinka nebiyaalka iyo dadkii hore. taa waxaa loola jeedaa dadku inay kuwaana qaataan qisasta iyo waxyaabaha dhacayna ay u noqoto cibro ay ugu dhowaadaan ilaah subxaana wa tacaala, inay uga sajroomaan oo ay uga haraan xumaanta iyo waxyaabaha la diiday, ay mar kasta ku dadaalaan wuxuu rabbi amray, inay garab istaagaan, difaacaan, kuna dhaqmaan diinta islaamka. sida ayuu ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. galabta haddii ilaah yidhaahda waxaan wax ka tilmaami doonaa qisadii nebi saalex calayhi salaam. nebi saalex wuxuu ka mid yahay nebiyaasha allah uu soo diray oo loogu talagalay adduunka in looga tirtiro shirkiga iyo gaalnimada, ilaahooda loogu xiro subxaana wa tacaala. qof walba waxaa waajib ku ah mar allaala markuu qisada wax ka ogaado ama uu ka dhagaysta inuu ku dadaalo ku dhaqankeeda. nebiyaasha inuu arka dhibka iyo rafaadkay u soo mareen halganka diinta, sida ay dadka u gaarsiinayeen, dantooda gaarka ahna inay ka hormariyeen danta guud. mar walba inay aad ugu dadaalayeen sida dadka ay uga bixi lahaayeen gaalnimada, sida ilaahay loogu xiri lahaa subxaana wa tacaala, hordadooda iyo hergelmadooda inay uga tageen. mar walbana ay ku dadaalayeen adduunku inuu ku soo haro dad kelimada tawxiidka qira oo mushrikiin aan markaa ahayn. waayo nebi walba oo la soo dira sababta loo soo dirayo waxay ahayd dadka inay ilaahay caabudaan, daaquudkana ay ka fogaadaan. wax walba oo la caabudo ilaahay kayrkiis inay ka tagaan. waxaad arkaysaa nebi walba oo la soo diro oo qoomkiisa loo soo diro inuu dhahayo an icbudullaha, ilaahay caabuda, inuu dhahayo rabbigiin ka dambeeya, inuu dhahayo ilaahay aan alla ahayn ma jiro. nebi walba oo la soo diro oo qoom loo soo diro oo ummadiisa u yimaada wax kale ma dhahayn. ugu horayntii hadalka ugu horeeya ee uu ku hadlayeyna wuxuu ahaa inuu dhaho war qoomkeeyow icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah alla ka soo haray oo kayrkiis ah ma jire, ilaahiina caabuda. war rabbi keligiis waxdaaniyada u qira, waayo ujeeddada dadka loo khalqay waa inay ilaahay waxidaan, waa inay ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala. koonku ma laha laba ilaah iyo wax ka badan, hal ilaah oo keliya ayuu leeyahay. allahaas oo adduunka idin keenay, sababta uu idin qalqay jinni iyo insiyow wax kale ma aha, waa inaad ilaahay caabudaan oo loola jeedo inaad ilaahay waxidaan subxaana wa tacaala. haddaba reer samuud waxay ahaayeen qabiilo mashhuur ah, caana oo lagu magacaabo samuud, oo loogu magac daray jadkooda ama awowgood samuud ah. waxay ahaayeen ayaa la yidhi carab oo min alcaarida ka mid ah, waxayna deganaayeen xijriga kaasoo u dhaxeeya xijaas iyo tabuuk. rasuulku mar allaala markii uu soo maray asagoo u socda tabuuk, asaga iyo intii la jirtay oo muslimiinta ahaa, mar allaala markii ay soo gaareen diyaartii ay samuud deganaayeen, rasuulku wuxuu yidhi ha u gelina kuwan mucadabiintee la cadaabay, kuwaan cadaabka uu ku dhacay ha u gelina ilaa idinkoo oynaya maahane. maca daalika cimaamadiisa ayuu madaxa ku duubtay nebiga, si degdeg ah oo orod ah ayuuna markaa u maray. ha gelina ayuu yidhi ilaa idinkoo baakiin ah maahane, war haddaad oohinayninna is-oysiiya. sidaa ayuu nebigu socodka u dedejiyey sala allahu calayhi wasalam. marka meesha ayay deganaayeen oo tabuuk iyo xijaas markaa u dhaxaysa. waxay ahaayeen qoom yimid ama joogay reer caad gabaashood, wa kaanuu yacbuduuna alasnaam.
waxay ahaayeen kuwo asnaamta caabuda, shirkiga iyo gaalnimada xoog ugu dheer, ilaahay waxyaabo kale la caabuda. intaa ka gabaal ayuu alla u soo diray nin ayaga ka mid ah, waa addoonkii alle iyo rasuulkii alle ee saalix ahaa. wuxuu ugu wacay cibaadada ilaah keligii subxaanahu wa tacaala, inaysan waxba u shariig yeelin rabbi, oo keligiis waxdaaniyada ay u qiraan. mar allaala markuu u yimid ayuu u sheegay inay ilaahay caabudaan oo keligiis ay caabudaan, waxna aysan cibaadada ula shariig yeelin, inay ka siibtaan oo ay ka baxaan asnaamta iyo andaadiya waxyaabaha rabbi ka soo haray ee la caabudo. intaasoo dhan inay joojiyaan oo ay rabbigood keligiis waxidaan, waxna aysan u shariig yeelin. koox ayaa rumaysay, koox badan oo ayaga ka mid ahna markaa way beeniyeen, waxayna ku qaabileen ama ay kala hor yimaadeen ayaa la yidhi aflagaada iyo xumaan. ficil iyo qowl labadaba ah waxayna sigeen inay asaga dilaan, waa saalix laf ahaantiisa. mucjizada la siin doono oo hadhow aan arki doonnay hasha ahna inay dilaan ayay markaa ku talagaleen. intaa ka gabaal ayuu ilaah asagoo tilmaamaya ama qoomkaa nooga sheekaynaya wuxuu yidhi, wa ilaa hamuuda akhaahum saalixa. reer hamuud waxaan u dirnay walaalkood saalix ahaa. nebi saalix ayaan u dirnay reer hamuud. qaala yaa qawmi icbudullaha, wuxuu yidhi qoomkeeyow ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah kayrkiis ah ma lehee, idinma sugnaanin ilaah asaga ka soo haree waxaan aad caabudaysaan oo asnaamta iyo dhagxaantii waxyaabaha rabbi ka soo haray ah joojiya. war qoomkeeyow rabbigiin caabuda. qaala yaa qawmi, qoomkeeyow ayuu yidhi ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah kayrkiis ah markaa ma lihidiin. qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, waxaa bayino idinkaga timid rabbigiin xaggiisa. rabbi ayaa wanaag iyo qiimo iyo sharaf idin yeelay, nebi ayuu idin soo diray. maca daalika hadhow ayay codsan doonaane wuxuu kaloo yidhi, haadihi naaqatullaahi, tan hal ilaahay waaye, lakum aaya, idinkay calaamad iyo astaan iyo aayad idinkugu sugan tahay, ee fadaruuhaa ta'kul fii ardillaah, war isaga taga oo dhaafa, war faraha ka qaado oo dhib ha gaarsiinina, ha iska cunto oo ha daaqda ilaahay arladiisa. qofay wax ka rabto iyo ciday wax uga baahan tahay ma jirtee, fadaruuhaa, ka taga ayuu yidhi, ha daaqdo oo ha cunto arlada ilaahay. walaa tamasuuhaa bisuu'in, wax xumaana ha ku taabanina, oo haddaad xumaan ku taabataan cadaab aliim ah oo xanuun badan markaa uu idin taabto. war sidaa ha yeelina, waa calaamad ilaahay. wax dhibaato ah ama wax mashaakil ah ha gaarsiinina, hadhow waxaa idin qabanaya cadaab xanuun badan. ee wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caad, waxaad xustaan wakti alla uu idinka dhigay kuwa khaliif ah oo bedelay oo arlada yimid reer caad gadaashiisa, oo idinkana uu idin dejiyey arlada idinkoo ka samaysanaya meelaheeda sahlan qowlado iyo sarar. waxaad ka qoraysaan buurbuuraha xaggooda guriyo. fadkuruu aalaa allaahi, war qoomkeeyow xasuusta nimcooyinka ilaahay, qoomkeeyow xusa nimcada alleh, oo walaa tacsaw fi lardi mufsidiin, arlada ha fasahaadinina, arlada ha ku soconina idinkoo mufsidiin ah. nebi saalix qoomkiisa sidaa ayuu u waaniyey, habkaa ayuu wax ugu sheegay, nimcada alla inay xusaan ayuu xasuusiyey. qoom ayaa ayaga ka horeeyey oo la baabi'iyey. sababta loo baabi'iyey waa macaasi iyo shirki, waa waxa ay hadda kuwaa ku sugan yihiin oo kaley ku sugnaayeen. war dadka noocaas ah oo la baabi'iyey ayuu ilaah khaliif idinka yeelay oo idinka reebay oo arlada laydin dejiyey. war nimcooyinka alla xusa qoomkeeyow. fadkuruu aalaa allaahi, ilaahay nimcooyinkiisa xasuustoo arlada ha fasahaadinina. markuu sidaa u waaniyey jawaabtay bixiyeen, fiiri, qaala almala'u aladiina istakbaruu, intii mala'da ahaa waa intii madaxweynta ahaa, waxay mala' ku noqdeen waa sharta, waxay ku madaxweynaadeen waa xumaanta, waxay mala' u noqdeen waa dad aan xaq ka rabin. sidaa darteed ayaa akhyaartii qiimaha iyo wanaagga badneed ee akhyaarnimada wanaagga lagu yiqiinay ma aheene, mala' ayuu alla ku magacaabay subxaana wa tacaala.
sababtu waxay tahay dadka ayay ka muuqdeen, indhaha ayay buuxinayeen, laakiin nasiib wanaag waxay noqdeen dad sharta mala iyo khaliif ku noqday. waxay dhaheen waa intii isweynaysiisay oo qoonkii saalix ka mid ah, in allaala inta mustadcafiinta ah ee tabarta darnayd oo liman aamana minhum intii rumaysay oo ayaga ka mid ah waxay ku dhaheen ataclamuuna ana saalixan mursalun min rabbi, war ma wa ogtihiin saalix inuu mursal yahay, mid la soo diray oo rabbigiis xaggiisa laga soo diray, maad aaminsan tihiin? waxay sidaa ku dhahayaan waa dadkii mustadcafiinta ahaa, liladiina istudcifuu, waa intii la daciifsaday oy ayagu u arkeen inay ka liitaan, weliba kama liitee ayagaa saa u arkay. waa liman aamana minhum intii ayaga alla aamintay oo saalixna rumayso ayaga ka mid ah ayay la hadleen, ayagoo raba inay diinka ka tashwiishiyaan oo xumaato ay ka geliyaan oo ay u xumeeyaan oo waxa ayaga ay haystaan uga dhigaan wax fiican. ayay dhaheen saalix ma wa ogtihiin inuu rasuul la soo diray oo rabbigii xaggiisa laga soo diray uu yahay? say ku dhici kartaa saalix inuu nebi noqdo? ayaguna hadal kooban oo wanaagsan oo qiimo leh ayay siiyeen. qaaluu innaa bimaa ursila bihi mu'minuun, anaga in allaala inta lala soo diray iyo waxa lala soo diray kuwa aaminsan oo rumaysan ayaan nahay, ayay markaa dhaheen. jumlo ahaan ayaan u rumaynay, hanoo kala qaadqaadina, saalix nin xun hanooga dhigina, wax walba waxay ahaadaanba oo rabbi xaggiisa uu ka keenay oo lala soo diray anagu waa rumaynay. qaala aladiina istakbaruu, intii isweynaysiisay oo kibirka badnaa oo xaq diidayaasha ahaa, ilan kibirka mar walba dadka ku sugan ayaan ogolayn oo diidan inay nebiga rumeeyaan iyo ambiyaasha iyo xaqa iyo diinta inay raacaane, kuwii isweynaysiiyey waxay dhaheen innaa biladii aamantum bihi kaafiruun, anagana wax allaala waxaad idinka aaminteen iyo wax allaala waxaad rumayseen kuwa kaafiriin ah oo markaa ku kufriyey oon ogolayn ayaan nahay. saasay ayaguna dhaheen waa in allaala intii mutakabiriinta ahaa oo isweynaysiisay oo xaqa diiday oo diiday inay fuliyaan amarkii iyo wixii uu la yimid nebi saalix calayhi salaam. haddaba sidaa ayay markaa u kala qaybsameen. ilaahay asagoo tilmaamaya nebinimadiisa iyo inuu nadiir yahay oo loo soo diray qoomka iyo sida ay ku qaabileen ayuu yidhi kadabat thamuudu binnudur, thamuud waxay beenisay nudurtii, digniintii iyo digayaashii ayay beeniyeen. nebi saalix ayay beeniyeen, laakiin wax allaala wixii digayaal ahaa oo digniin keenay oo dhan ayay beeniyeen. sababta waxaa loola jeedaa oo nudurtii oo dhan ay u beeniyeen, hal nebi qofkii beeniya ayaa wuxuu la mid yahay asagoo nebiyaashoo dhan beeniyey. ilaah wuxuu yidhi thamuud nudurtii ayay beeniyeen. nebi saalix ayaa loo diray, faqaaluu abasharan minaa, waxay dhaheen bashar iyo aadami annaga naga mid ah waaxidan oo keliya miyaa natabichu raacaynaa? hal bashar oo annaga naga mid ah sida aanan bani aadam u nahay oo kale u ah maan raacaynaa? innaa idan la fii dalaalin wa sucur, anagu waktigaa haddaan sidaa yeelno oo aan raacno saalix waxaan nahay kuwa waali iyo baadiba markaa ku jira. dad fiican mabanihiba, caqligeenna mid wanaagsan ma aha haddaan raacno bashar annaga naga mid ah oo keliya oon qiimo lahayn oo weliba liita. sidee u raacaynaa ayay dhaheen, haddaan raacno kuwa baadi iyo waali ku jira ayaan nahay. ayagoo risaaladiisa duraya ayay dhaheen aulqiya dikru calayhi min baynina, asagoo dhexdeena ah miyaa dikriga iyo waxyiga iyo diinka lagu soo dejinaa? qof kale oo ka qiimo badan oo ka wanaagsan saalix miyaa la waayey asagoo weliba beenkeena ah? waxay ula jeedaan say ku dhici kartaa dad akhyaar ah oo wanaagsan oo sharaf leh ayaa joogee say ku dhacday in asaga dikriga lagu soo dejiyo? alqiya dikru calayhi min baynina, asagoo beenkeena ah miyaa dikriga lagu soo dejiyaa oo waxyiga lagu soo dejiyaa? bal huwa kadaabun ashir, iska dhaaf saalix inuu run sheego, nebinimada uu sheeganayo inay runtiis tahee waa kadaab iyo been badana shar badan
ayay dhaheen ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. say ku dhici kartaa in lagu soo dejiyo waxyiga, say ku suuroobaysaa in lagu soo dejiyo dikriga, maca daalika suuragal ma ah asagoo beenkeena ah in markaa lagu soo dejiyo. wax badan ayay sidaa dhihi jireen mushrikiinta maka markii nebiga loo soo diray. ilaa nebigu waxay marka hore u aaminsanaan jireen inuu yahay nin runlow ah oo haddana amiin ah oo ammaano badan, nin xaq iyo wanaag ku socda, nin sharaf leh oo cizi leh ayay ku tilmaami jireen. mar allaala marka diinka lagu soo dejiyey ayay diideen xaqa iyo arrimooyinka kale ee loo tilmaamayo oo dhan iyo waxyaabaha loo sheegay oo dhan ayay inkireen sida ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. walamaa jaa'ahum alxaqu, mar allaala markuu xaqii u yimid nebi moxamed uu qur'aanka u keenay, qaaluu haadaa sixrun, waxay dhaheen midkan sixir waaye wa innaa bihi kaafiruun, annaguna waxaan nahay sixirkan kuwa markaa ku gaaloobay oo markaa ku kufriyey. waxay kaloo yidhaahdeen lowlaa nuzila haada alqur'aanu, qur'aankan maxaa loogu soo dejin waayey calaa rajul dushiisa oo min alqaryatayni cadiim, labada qaryo mid ka mid ah jooga, rajulkaasoo cadiim ah oo sharaf leh oo qiimo leh maxaa loogu soo dejin waayey. ilaahay yatiimkii abi taalib qofaan ahayn ma waayey, maxaa dhacay oo midkan maskiinka ah oo mahiinka ah oon xoolaha lahayn loogu soo dejiyey waxyiga iyo diinka ayay dhaheen. waqaaluu lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey qur'aankan hadduu qiimo leeyahay, sharaf leeyahay, haada alqur'aanu calaa rajul korkiisa oo labada qaryo mid ka mid ah jooga, labada qaryo mid ka mida jooga maxaa loogu soo dejin waayey taa'if iyo maka ayay ula jeedaan ama qaryo kale. laba nin oo gaalada ah oo weliba gaalanimada ku madax weynaatay, labadaas mid ka mid ah ayagaa abwaane ah, ayagaa kaaba qabiilo ah, ayagaa cadiimiin ahoo waaweyne, maxaa loogu soo dejin waayey? sidaasay markaa dhaheen. ilaah wuxuu ugu jawaabay ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ayaga maa qaybinaya raxmada rabbiga, naxariista rabbiga iyo nebinimada qofka uu u dooranayo ikamaa qaybinaya. naxnu qasamnaa baynahum, anaga ayaa ah kuwa beynkooda qaybiya maciishadooda iyo noloshooda xagga adduunka, qaarkood ayaan qaarka kale ka kor qaadnay xagga darajada, sababtuna waxay tahay in qaarkood qaarka kale uu ka samaysta sukhriya. waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun, naxariista rabbiga ayaa ka khayr badan waxay jamcinayaan. labadaa nin waxay ku tilmaamayaan xoole inay leeyihiin, aseedooyin iyo beere inay qabaan, inay yihiin dad madaxweyne ah oo dadka qabiilada ugu sarsareeya. maca daalika naxariista rabbi ayaa ka khayr badan, nebinimada iyo risaalada uu dadka u doorta ayaa ka khayr badan mima yajmacuuna, wax allaala wax ay jamcinayaan oo xoolo ah oo wanaag ah oo sharaf ah iyo waxyaabaha ayagu ay tilmaamaan. xaalada noocaasi waxba kama jira saalix. saas oo kale ayay dhaheen aulqiya dikru, ma waxyigaa lagu soo dejiyaa asagoo dhexdeenna ku jira? balse waa kadaab beenlow ah oo shar badan. ilaah wuxuu yidhi sayaclamuuna gadan, beri ayay ogaan doonaan qofka kadaabka ah ee beenta badan ee markaa sharoolaha ah inuu saalix yahay iyo inay ayagu yihiin ayay ogaan doonaan. sidaa darteed saalixow sabir oo diinta gaarsii oo ha ka istaagin oo mar walba xaqa iyo sida uu yahay markaa u sheeg ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. haddaba nebi saalix sidaa ayuu u watay hadafka iyo ujeeddada lala soo diray. ilan ujeeddadiisu ma ahayn haddii la caayo inuu iska joogsado, haddii wax laga sheego inuu diinka ka gaadsado, haddii la dhibo inuu waxyaabaha naftiisa fiiriyo, laakiin mar walba ujeeddada laga lahaa waxay ahayd inuu xaqa dadka gaarsiiyo dhib walba oo soo gaara, inuu diinta dadka u sheego wax walba oo laga sheego, in diinta dadka iyo waxdaaniyada alla uu ku xiro dhibaato kasta oo markaa soo gaarta. ilaahay wuxuu yidhi oo kale wa ilaa hamuuda akhaahum saalixa,
samuud ayaan dirnay oo walaalkood saalixa ayaan u dirnay. wuxuu yidhi qoomkayow icbudullaha, qaala yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah kayrkiis ah idinma sugnaanine. ilan marka ugu horaysa dadka tawxiidkaa laga dhaadhiciyaa, ilaahay ayaa lagu xiraa subxaana wa tacaala. ayagoo mushrikiina salaada waxay u anfacaysa ma jiro, ayagoo mushrikiina inay dadka diinka gaarsiiyaan wanaag ma aha, ayagoo mushrikiin ah oo rabbigood u shariig yeelaya inay sadaqa la baxaan ma aha. laakiin arrinta ugu horaysa ee bani aadamka loogu talagalay in la gaarsiiyo waa waxdaaniyada ilaahay, waa in laga bixiyo addoonnimada ay addoommadu addoommo u yihiin, loona bixiyo inay rabbi addoommo u noqdaan subxaana wa tacaala. kelimada tawxiidku waa asal iyo aasaas, waa dacwada meesha ugu horaysa ee laga bilaabo. nin ayuu nebigu u diray yaman, markaasuu yidhi waxaad u tegaysaa qoom ahlu kitaab ah, shayga ugu horeeya ee aad ugu wacaysa ha ahaado inay ilaahay waxidaan, ha ahaato inay kelimada tawxiidka qiraan, ha ahaato inay dhahaan laa ilaaha ila allah, waayo waa shayga ugu horeeya ee islaamka lagu soo galo. laa ilaaha ila allah oo iska dheh keliya ma aha, macnaha waxaa loola jeedaa alla xaqnimo lagu caabudo, oo amar laga qaato, oo laga cabsado, oo la tala saarto, oo loo nadra ma jiro ilaa ilaaha xaqa ah maahane. asaga keligiis ayaa iskale xaraamayntii xalaalaynta, asaga ayay u sugnaatay amargoynta, maamulka kulli asaga iskale. macnaha waa sidaa. war dadka ka dhaadhiciya koonku inuu ilaahay leeyahay, war orod ayuu yidhi oo qoomkaa u tag, waxaad u sheegtaa kelimada tawxiidka, waxaad bartaa rabbi subxaana wa tacaala, war ka bixi waxa ay ilaahyaha ka dhiganayaan, war koonkoo dhan inuu ilaahay alla ka yahay u sheeg, war asaga in lagu caabudo in loogu talagalay u sheeg. markay arrintaa kaa ogolaadaan oo arrintaa ay kaa adeecaan oo hadalkaa ay kaa yeelaan ka gadaad, waxaad u sheegtaa in waajib looga dhigay korkooda 5 salaadood habeen iyo maalinba, 24 saacba inay 5 salaadood dukadaan. hadday kaa aqbalaan oo ay kaa yeelaan oo arrintaa ay kaa ogolaadaan, ayuu yidhi nebiga, waxaad u sheegtaa in sadaqo ama zaka korkoodu ay waajib ku tahay, haniyaalkooda iyo dadkooda taajiriintaa laga qaadaayo, ka gadaalna fuqaradooda lagu celinaayo. taa u sheeg ayuu yidhi, oo ilaah subxaana wa tacaala inuu korkooda sadaqa ku yeelay, sadaqa in waajib looga dhigay, laga qaadayo taajiradooda, intaa ka gadaalna fuqaradooda lagu celinaayo. intaa hadday kaa yeelaan iska ilaali, oo waxaad iska jirtaa maalkooda tan u qiimaha badan leh. marka sakada aad ka qaadaysa neefka geela midka ugu weyn ha ka qaadin, looda midka ugu jira moorada ha ka bixinin, ariga saasoo kale. maca daalika islaamku waa mid cadaalad ah oo xaqa iyo toosnaantii cadaalada ku socda. iska ilaali ayuu yidhi nebiga maalkooda midka ugu karaamada badan, midka ugu weyn, midka ugu qiimaha badan iska ilaali. bacdamaa midka ugu weyn aan lagaa qaadayn, adigana ka dhimo raba ee liita ee daciifka ha bixinin, ee midka dhexdhexaadkaa markaa bixi. sidaa ayuu nebigu yidhi, iska ilaali maalkooda kan ugu qiimaha ama karaamada badan. waxaadna ka cabsataa axadka madluumka ah ee la garbaraystay ee la dulmiyey inkaartiisa, waayo asaga iyo ilaahay xijaab uma dhaxeeyo. asi iyo ilaahay wax xijaaba oo u dhaxeeyaa markaa ma jiro. sidaa darteed ayaa nebiyaalka kulli waxaa marka ugu horaysa dadku ay amraan oo ay u sheegaan kelimada tawxiidka. saalix markii la soo diray wuxuu yidhi, yaa qawmi, war tolkeeyow icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu, caabuda ilaahay ka soo haray ma jire. asaga ayaa arlada idinka amaamuday oo dhulka idinka qalqay, dhulka ayuu idinku abuuray ama idinka qalqay, waa idinku cimri siiyey intii laydinku talagalay, ee fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, intaa ka gadaal xaggiisa u soo noqda, ina rabbii qariibun mujiib. rabbigay waa alla qariib ah oo mujiib ah.
ilaahay waa alla dhow subxaanahu watacaala, addoommadiisa waa u dhow yahay, haddana waa mujiib oo waa ka ajiibaa baryaha. camalka saalixa ah waxa wanaagsan ay sameeyaan ee qoomkayow ka faa'iidaysta. allaha caabuda aan idin leeyahay waa allaha idin khalqaye, waa midka arlada idinku abuuray, waa midka idinku cimri siiyey. war asaga istikfaar weydiista, qaladka iyo dembiga idinka dhacay ka soo noqda, asagaa cafiye. rabbiyowna cafiye dhaha, fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, inta ka gadaal towba keena, asaga u soo noqda, xumaanta iyo waxyaabaha kale ka soo rujuuca. ina rabbii qariibun mujiib, rabbigay alla qariib ah oo dhow ayuu ahaaday, addoommada aad iyo aad ayuu ugu dhow yahay. inay dhawaashaha uu dhow yahay ay ka faa'iidaystaan ayaa loogu talagalay. nin acraabiya ayaa nebiga u yimid, wuxuu dhahay rasuulkii allow, markaan alla baryaayo ma qayliyaa oo ma iga dheer yahay oo ilaahayow maan dhaha oo xog maan u qayliyaa, mase tartiib ayaan alla u baryaa oo waa ii soo dhow yahay subxaana wa tacaala. markuu sidaa yidhi ayuu ilaah soo dejiyey, waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadayda haddii cannii xaggayga ay iga kaa weydiiyaan, hadday ikaa weydiiyaan oo ay ku dhahaan rabbigeen ma noo dhow yahay, oo baryaha si tartiiba maan u barinaa mase waa u qaylinaa. waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, anigu waa u dhowahay ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. aniga qariib ayaan ahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waa ka ajiiba baryootamaha iyo midka baryootamaya baryihiisa. waa goormee? idaa dacaani, hadday ani ituugaan, hadday i baryaan ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. aniga mid qariib ah oo u dhow ayaan ahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. hay ajiibaano, amarkayga ha qaataano, intaa ka gabaad ayay mudan yihiin inay markaa toosaan ama ay markaa hanuunaan. sidaa darteed baryaha rabbi xaggiisaa loogu talagalay. ina rabbii qariibun mujiib, rabbigay alla qariib ah oo haddana mujiib ah oo ducada ka aqbala dadka ayuu ahaaday. nebi saalix qoomkiisa sidaa ayuu u waaniyey, waxa uu u sheegay waa inuu ilaahay ku xiro. wuxuu baray allaha khalqay ee cimri siiyey, dembiga u dhaafa inuu asaga yahay, xaggiisa ay u soo rujuucaan, allana uu u dhow yahay. baryaha iyo ducadana uu markaa ka aqbalo. jawaabta ay bixiyeen fiiri, qaaluu yaa saalixu, waxay dhaheen saalixow qad kunta fiinaa marjuwa, waxaad ahayd oo dhexdeena aad ka ahayd arrintaa mid laga rajeeya qabla haada, arrintaan inaad soo wado horay ayaan kuu ogeyn. markaad bilowdayba masaajid aadka, marka aad bilowday waxaan hala joojiyo, marka aad bilowday oo tolkaaga hadallada aad ku bilowday waxaan inaad la soo bixi doonto waa rajaynaynay, waxaan ahayd kuwa rajeeya qabla haada, arrintaan aad la timid horteed ayaan u malaynaynay arrintaan inaad la imaanayso. waa sida dadka gobolka mida maanta ay tilmaamaan ama ay ku dhahaan qofkii markaa xaqa u sheega oo dhaha waxaan joojiya, war qubuurtaan aad ku dawaafaysaan joojiya, sharabada aad ku xiranaysaan dhaafa, turaabtii carada aad ka qaadanaysaan hadday islaamihiina dhali waayaan aad siinaysaan joojiya. waa hadallada ay ku jawaabaan oo ay dhahaan waa malaynaynay arrintaan inaad soo wado, waxaan inaad dalka kala hor imaanayso horay ayaanu ogeyn. saalixow qad kunta fiinaa marjuwan qabla haada, arrintan horteed ayaan rajaynaynay intaan inaad la imaanaysee. atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu aabaa'unaa, waxay aabbayaalkeen caabudi jireen, waxaan hido iyo dhaqan u lahayn, waxaan ab iyo isirka soo gaarnay, waxaan waxyaabo badan ku soo dhaqmi jirnay. maad damacsan tahay inaad maanta naga reebto? maanta maad rabtaa waxaynii inaad naga reebto? caadada aan lahaan jirnay dadka badankoodu saasay isticmaalaan maanta. haddii la dhaho waxaan joojiye caadaan u lahaan jirnay ku leeyihiin, waxay daliilkaaga dhiganayaan caado laga tagaa caro alla leh. war caado laga taga caro alla malaha, ee diin alle oo laga tagaa caro alla lehee. mar walba ku dadaala inaad caadada ka tagtaan haddaysan diinta waafaqsanayn, diinta aad raacdaan si kasta ooy caadadiina u khilaafsan tahay.
hadday caadadu diinta khilaafta caadadaa laga tegaa, diinta allah la raacaa. sidaa ayay dadka badankoodu yidhaahdaan. walaalayaal, caado laga taga caro alla malaha. caadada laga tago waxay leedahay waa wanaag iyo qiimo. mar allaala markaad ka tagtood alla dartii uga tagto, waxyaabaha ay samaynayaan dadkaaga ha dhexgelin hadduusan diinta islaamka waafaqsanayn. waad ujeedaa jawaabta ay bixiyeen saalix qoomkiisa. ma waxaad rabtaa inaad naga reebta inaan caabudno, ama aan ku socono, ama aan u damaashaadno, ama aan siyaarano waxay aabbayaalkeen samayn jireen? wa inanaa la fii shakin, anagu shaki ayaan uga sugannahay waxaad noogu yeeraysa xaggiisa. kuwa markaa ka shakisan oo muriidka ah ayaan nahay. markay sidaa dhaheen, saalix wuxuu yidhi, yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii. war qoomkayow ii warrama, haddii aan ani ahay mid xujo cad ku sugan rabbigay xaggiisa, oona xaggiisa naxariis iga siiyey, yaa iiga gargaaraya ilaahay in casaytuhu haddaan caasiyo. anigoo nebi ah xataa haddaan caasiyo alla waayo ciqaabaa. wa aataanii minhu raxmatan, naxariis xaggiisa uu iga siiyey. faman yansurunii min allah, alla xaggiisa iyo cadaabkiisa yaa iiga deeqaaya, yaa iiga hiilin kara, yaa iiga gargaaraya in casaytuhu haddaan alla caasiyo oon amarkiisa diido. famaa taziiduunanii, idinkana ii siyaadin maysaan waxaan khasaaro iyo taksiir ahayn. sidaa ayuu ku dhahay nebi saalix calayhi salaam. qoomkiisa sidaa ayuu u wacdiyey. ayaguna jawaabtaa doosha xun ayay bixiyeen. mar walba waa dad xaqdiidayaal ah. dadka xaqdiidayaasha ah meel walboo ay joogaan waa isku hadal. wakti kasta ay joogaan waa isku mabda. kuwa waxay ku jawaabeen ayay kuwa dambe ku jawaabaan. ilaahay ayaa yidhi atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. ma isu dardaarmeen mase waa qoom xadgudub badan. nebi la soo diray ma jiro qoomkiisa u yimid ilaa qoomkiisu waxay dhahayeen saaxir iyo majnuun. ee ma isu dardaarmeen ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. atawaasaw bihi, ma isu dardaarmeen? maya, inaan isma soo gaarin. laakiinse waa qoom xadgudub badan. qoomku markay daaqiin noqdaan oo ay xadgudbaan waa isku mabda, waa isku hadal, waa isku aaraa, waa isku fikrad. gaalada xaaladooda waa sidaa. maca daalika ayaa ilaah subxaana wa tacaala nebi saalix qoomkiisa markuu u soo diray arrimooyinka uu kala kulmay. nebi beeniye ayaa wuxuu la mid yahay asagoo mursaliinta oo dhan beeniyey. reer tamuud waa saalix qoomkiisee mursaliintii ayay beeniyeen. wakti walaalkood saalixa uu yidhi alaa tattaquun, cabsan maysaan miyaa? war qoomkeeyo ma cabsanaysiin miyaa? war maxaa idinku kalifay inaad diinta ka leexataan, ood rabbigiin u shariig yeeshaan, ood waxdaaniyada wax kale ula xiriirisaan? qoomkiisa ayuu la hadlay. id qaala lahum akhuuhum saalixun, walaalkood saalixa ayaa wuxuu yidhi alaa tattaquun, kuwa cabsanaysaan ma ihidin miyaa? innii lakum rasuulun amiin, anigu waxaan idin ahay rasuul aamin ah. risaalaa laygu soo aaminay. ilaahay ayaa aamin iga soo dhigay oo risaaladaa igu aaminay. inaan idinka bixiyo mugdiga oo aan idin bixiyo iftiinka. inaan gaalnimada idinka bixiyo oon islaamnimada idin bixiyo. inaan baadida idinka bixiyo oon hanuunka idin bixiyo. inaan xumaantii waxyaabaha kale idinka bixiyo oo samaanta iyo wanaagga idin bixiyo. sidaa ayaa lay soo diray. innii lakum rasuulun amiin, anigu rasuul aamin ah ayaan ahe. fattaqu llaha waatiicuuni, war ilaahay ka cabsada aeeca. war qoomkayow hadalkayga waa run. waxaan idin sheegaya waa shay xaqiiqa ah oo dhab ah. war rabbi ka cabsada ani i ateeca. war rabbigiin ka cabsada ani i maqla. war rabbigiin ka dambeeya oo amarkiisa fuliya oo waxba ha u shariig yeelina. anigana warkayga maqla. walaa as'alukum calayhi min ajrin, aniga wax ajir ah, wax ujara ah, wax mushahar ah oo aan idin weydiisanayo ma jiro. in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajirkayga abaalgudkayga cidda aan ka rajaynaya waa caalamiinta rabbigooda. asagaan abaalgud ka rabaa. waxaan idinka
idinka raba ma jiro qoomkeeyow waxaan risaalada idinku soo gaarsiinayo waa inaan ilaahay abaalgud ka helo, waa in ilaahay raali iga noqdo, waa in ilaahay wanaag isiiyo, waa in ilaahay jannada ii kaso, waa in ilaah cadaabka iga ilaaliye. qoomkeeyow ogaada ani inaanan jahar iyo mushahar iyo xoolo idin weydiisanaynin. wamaa as'alukum calayhi min ajrin, aniga ajir ma idinka raba iyo abaalgud. in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda dushiisa ayaa abaalgudkayga ahaaday, asagaan ajir ka rabaa ayuu dhahay ilaah subxaanahu wa tacaala markuu nooga hadlayo nebi saalix calayhi salaam. haddaba arrimooyinkii waxweydiisiga waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha dacwada ama diinta markaa dhaawaca. sidaa darteed ayaa nebiga isagoo lala hadlayo waxaa la yidhi an tas'alahum ajaran, ma abaalgud ayaad weydiisatay, ajir iyo xoolo maad weydiisatay rasuulkii allah. fahum min maghramin musqaluun, ayagana wax bixintii miyay ka cuslaadeen? maxaa dhacay kuu rumayn la'yihiin rasuulkii allah? adimaa wax isiiya yidhi, admaa wax weydiisatay ayuu dhahay ilaah subxaanahu wa tacaala. an tas'alahum ajaran, ma ajiraad weydiisatay, xoolo maa weydiisatay iyo abaalgud, ayagana wax bixintii xaggeeda miyay ka cuslaadeen? taas maa kaliftay inay diinta raaci waayeen? taas maa kaliftay inay xaqa ka leexdaan? taana ma jirto oo ilaahay waa u tilmaamayey subxaanahu wa tacaala arrintaa inaysan jirin. sidoo kale ayuu ilaah tilmaamay xaqa haddii hawayaalkooda uu raaci lahaa lafasadat isamaawaatu, samaawaadku way fasahaadi lahaayeen iyo arlada iyo waman fiihinna waxa ku dhex sugan oo dhanba. bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. sidaa markuu dhahay ilaah ka gadaal ayuu yidhi an tas'aluhum kharjan, rasuulkii allow kharaaj maad weydiisatay, wax bixin iyo inay wax ku siiyaan maad su'aalatay? fakharaaju rabbika khayrun, kharaajka iyo bixinta rabbi abaalgudka uu ku siinaya ayaa ka khayr badan. wahuwa khayru raasiqiin wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, adi waxaad ugu wacaysaa jidka mustaqiimka ah, jidka toosan oo jannada gaarsiiyey cadaabka ka leexiyaad ugu wacaysaa. waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan qiyaamaha iyo aakhira rumaysnayna can isiraati lanaakibuun, siraadka iyo jidkeeday ka leexanayaan, jidka fiican ayay ka leexanayaan ayuu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. sidaa darteed nebi saalix wuxuu dhahay qoomkayow ani ma idin su'aalanayay abaalgud, ma idinka rabo wax kale, ajirkayga alla korkiisa ayuu ahaaday, qof kale oo aan wax ka rabaa markaa ma jiro. sidaa darteed ayuu aad u waaniyey, wanaaga alla uu siiyey ayuu u sheegay, meeshaa in looga tegayn ayaa loo tilmaamay. beeraha iyo waxyaabaha ay haystaan, zuruuca iyo abuurka, timirta bislaatay iyo buuraha ay guryaha ka samaysanayaan, arrimooyinkaasoo dhan inay qiyaamo ka dambaysuu ku waaniyey. fattaqu llaha wa atiicuun, war ilaahay ka cabsada anigana i ateeca ayuu yidhi. walaa tutiicuu amra musrifiin, dadka musrifiintae xadgudubka badan amarkooda ha yeelina. aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwa arlada fasahaadiya oo mar walba dhibaatada ka abuura, oo mashaakilka iyo dhibka magaalada ku sameeya, oo dhibaatada iyo xumaanta adduunka ku camima warkooda ha yeelina. dad fara badan oo laga dambeeyo oo amarkooda la qaata ayaa jira. maca daalika arlada inay fasahaadiyaan maahana wanaag aan ku wadin, inay muslimiinta dhibaateeyaan maahana inay wanaajiyaan aan ogolayn, beeca inay xumeeyaan maahana inay wanaajiyaan aan rabin. kuwaa iska ilaaliya. walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, waa qole weligood aan wanaajinayn arlada, danta ay leeyihiinna arladu inay wanaagsanaata aan ahayn. sidaa markuu ku waaniyey qaaluu inamaa anta min almusaxariin, waxay dhaheen adiga musaxariintaad ka mid tahay. war saalixow nin fiicanaan kuu malaynaynay ma tihid, war nin sixran ayaa tahay. maa anta ilaa basharun milunaa, ma tihid aadami anagoo kala ah maahane. ee fa'ti biaaya, war aayad la imow, calaamadkeen ayay dhaheen in kunta min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay.
haddaad kuwa runta sheegaya ka mid tahay calaamadna tusi nebinimadaada tusaalaynaysa. weliba waxay tilmaameen ayaa la yidhi dhagax ay farta ugu fiiqeen ay dhaheen dhagaxa nooga soo bixi hashaas aan aragno waxa ay tahay iyo sida xaaladeedu ay markaa tahay. sidaa ayay markaa dhaheen haddaad arrintaa noo samayso waa ku aaminaynaa haddaad arrintaa noo samayso ayay yidhaahdeen samuud. maalin maalmaha ka mida ayay u soo arooreen naadi iyo golo ayayna isugu yimaadeen. nebi saalix ayaa u yimid oo waanadii hadda ayuu ku waaniyey inay mufsidiinta iska ilaaliyaan, in xumaanta ay isaga digaan, in dad fiican oo wanaagsan ay noqdaan. arrimooyinkaa oo dhan ayuu ku waaniyey inay xumaanta iyo baadida iska ilaaliyaan, in hanuunka iyo hidaayada ay ku socdaan. arrintaasoo dhan mar allaala markuu ku waaniyey oo arrintaa uu saa wax ugu sheegay ayaa waxaa dhacday markii dambe inay dhaheen war saalixow waxa aad sheegayso haddii ay run tahay oo waxa aad sheegaysa ay dhabkaa yihiin oo alla ku soo dirsaday waxaad noo soo saartaa hal ayay yidhaahdeen. hal ayay codsadeen in markaa loo soo bixiyo. weliba hashaa waxaa la tilmaamay ay yidhaahdeen inay cusharo ahaata mid taban sida ah ama mid canugeeda markaa wadata. intaa ka gadaal nebi saalix waa istaagay wuxuu yidhi haddaan arrintaa idiin sameeyo may aaminaysiin, ilaahayna ma rumaynaysiin? haa ayay dhaheen. waa istaagay makaankii tukashada ayuu galay, waa dukaday nebi saalix calayhi salaam. ilaahay ayuu aad iyo aad u baryey. mar allaala markuu ilaahay baryey subxaana wa tacaala ayaa markaa ka gadaal hashaa loo soo bixiyey ayagoo arkaya oo tilmaantii iyo astaantii iyo calaamaadkii ay sheegteen ay wadato ayaa markaa hashii loo soo bixiyey. mar allaale markii loo soo bixiyey ayuu dhahay qaala haadihi naaqa, midani waa hal lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. idinka waxaad leedihiin cabid u gooni ah iyo idiin gooni ah, ayadana maalin macluuma ayay leedahay. walaa tamasuuhaa bisuu'in faya'khudakum cadaabu yawmin cadiim. xumaan ha ku taabanina, haddaad xumaan ku taabataan cadaab xanuun badan ayaa idin asiibaaya, cadaab dhib badan ayaa idin imaanaya. wax xumaana ha ku samaynina hashaan. sidaa ayuu markaa ku yidhi mar allaala markay codsadeen in hasha markaa loo soo bixiyo. markaa ka gadaal markay sidaa yidhaahdeen ayuu ilaah aayad kale ku tilmaamay wayaa qawmi haadihi naaqatullaahi, midaan waa hal ilaahay naaqatullah. waxaa loo yidhi waa tashriifka iyo wanaagga ay leedahay ayaa alla loogu nisbeeyey subxaana wa tacaala. lakum aaya, calaamad iyo cibray idiin tahay. ee fadaruuhaa ta'kul fii ardi illaah, war iska dhaafa ha daaqda oo ha cunto arlada ilaahay. walaa tamasuuhaa bisuu'in, wax xumaana ha ku taabanina oo faya'khudakum cadaabun qariib, cadaab qariib ah oo dhow uu markaa idin taabtee. sidaa ha yeelina ayuu yidhi nebi saalix calayhi salaam. hashaa iska ilaaliya oo dhibaato ha gaarsiinina. war hasha noocaasa aad iska koontaroole oo ogaada ayuu yidhi nebi saalix calayhi salaam. waayo waa aayad iyo calaamo idinkaa laydinkugu talagalay inay aayad iyo cibro markaa idiin noqoto. hashaa ayaa markaa loo soo saaray sida ilaahay tilmaamayba innaa mursilu naaqati fitnatan lahum. waxaan u soo bixinay ayuu dhahay ilaah oo aan u soo dirnay naaqa ama hal ayadoo fidno ayaga u ah. ee suguna sabir, waxaad u sheegtaa biyaha inuu qismi iyo kollaytan yahay. dhexdooda ayaa kollaytan uu ku yahay kullu shirbin muxtadar, mid kastaa cabitaankiisa inuu markaa u soo xaadiraayo. kadabat samuudu bitaqwaaha, madax adeegooda iyo qooqooda iyo kibirkooda sababtiisa ayay la beeniyeen buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. kadabat samuudu bitaqwaaha id inbacasa ashqaaha, waqtigii uu u soo baxay koodii ugu nasiibka darnaa ee ugu nasiibka xumaa. faqaala lahum rasuulullah, rasuulkii ilaahay ee saalix ahaa wuxuu ku yidhi naaqatallaahi, midaan hal ilaahay waaye iska dhaafa ayada iyo wasuqyaaha waraadkeeda. fakadabuuhu facaqaruuha, way beeniyeen boqontayna ka jebiyeen buu dhahay ilaahay. waxaa daboolay dushooda cadaab oo rabbigood xaggiisa uga yimid, waana dembigii ay sameeyeen. fasawaaha, ilaahayna waa u simay oo axad la dhaafay markaa ma jirin. sababta cadaabka loogu simay maxay tahay? walaa yakhaafu cuqbaaha, ilaahay eribteeda ka cabsan maayo subxaana wa tacaala in loo soo duulo oo loo yimaado oo la dhaho sidaa ayaad yeeshay
ama la yidhaahdo maxaad nooga dishay dadkeena, ama amagtoodii waxyaabaha kale la weydiistuusan ka cadsanayn, taa waxay kaliftay inuu ilaahay cadaabka ku camimo, inuu cadaabka ku simo ayuu ilaahay arrintaa kaliftay subxaanahu wa tacaala. maca daalika ayaa mar allaala markii hashaa loo soo bixiyey oo hashaa loo soo tilmaamay oo la yidhi sidaa yeela, war qof walba iyo kollaytan biyaha u kala cada, wax dhibaataa ha gaarsiininina, wax mashaakila ha ku samaynina, ayaa markii dambe waxaa dhacday inay arrintii beeniyeen, in wixii ay la yimideen ay markaa inkireen, oo markii dambe ay ku talagaleen inay hashoo dhan markaa dilaan. hasha inay boqon jebiyaan ayaa markii dambe ay ku dadaaleen, ama arrintaa ayay ku dhaqaaqeen sida ilaah tilmaamay subxaanahu wa tacaala. sababtu waxay tahay waa beenin alle ay beeninayeen, waa inkiritaan ay markaa inkirsan yihiin waxyaabaha iyo xaqa markaa loo tilmaamay. hashii la yidhi ha taabanina, dhibaatana ha gaarsiinina ayay mashaageeyeen, mashaakil ayay markaa gaarsiiyeen hashii. waxaa u soo baxay ayaa la yidhi qoomka ayay kamida midka ugu nasiibka xun, ninka ugu shaqisan ayuu ahaa Qadaar bisaalif ayaa la dhihi jiray magaciisa. sidaa darteed ayaa ninkaa u soo qumay inuu hasha markaa dilo ama boqonta uu markaa ka jebiyo. sidaa ayuu markaa u soo baxay ninkaa nasiibka xun ee nasiib darada markaa ay ku asiibtay. ilaahay asagoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fanaadow saaxibahum, waxay u yeereen ama ay u naadiyeen saaxiibkoodii waa kii hasha dili lahaa, fatacaataa facaqar, asagana waa gaaray oo wuxuu isi siiyey ama soo qaatay aaladii uu ku dili lahaa, waana boqon jebiyey. boqonta ayuu ka jebiyey hasha, weliba intuu ku tuuray ayaa markay dhacday waxay ku sameeyeen gowrac, sidaa ayay yeeleen fatacaataa facaqar, waa boqon jebiyeen. ninkaa waxaa la qaybsaday ayaa la yidhi arrintaas 8 kale oo ayaga markaa ka mid ah, 8 qofood oo kale oo ayaga markaa kamida ayaa sidaa yeelay. ilaah asagoo ka hadlaya arrintaa wuxuu dhahay walaqad arsalnaa ilaa samuuda akhaahum saalixa, samuud waxaan u dirnay walaalkood saalixa an icbudu llaha, say ilaahay u caabudaan, fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuun, waxay noqdeen 2 qole oo markaa doodaya. qaala yaa qawmi lima tastacjiluun, wuxuu ku yidhi qoomkayow maxaad xumaanta u degdegsiya dalbaysaan, xumaa wanaaga horteeda maad istikfaar iyo dembi dhaaf alla weydiisataan lacallakum turxamuun. waxay dhaheen adigaan ku baasaysanaynaa, alaabta waxa noo keenay waa adiga, mashaakilka waxa noogu wacan waa adiga iyo wadhiman macag waxa micigaaga ahaaday, baasaysigiina alla agtiisa ayuu ahaaduu yidhi bal antum qawmun tuftanuun, laakiin qoom fidnaysan ayaa tihiin. wakaana fi lmadiinati 9 rahtin, waxaa ku sugnaa magaalada 9 oday iyo 9 baqadiid oo yufsiduuna fi lardi, arlada halaynaysoon wanaajinayn, arlada ayay xumaynayeen. hashaa dadkii dilitaankeedii ka wada qayb qaatay waaye, markay hasha dileen ka gadaal ayay ku tashadeen saalix laf ahaantiisa inay dilaan. sidaa darteed ayuu ilaah yidhi magaalada 9 rahtin, 9 oday ayaa ku sugnayd oo arlada fasahaadinaysa, fasahaad ku socota, xumaan iyo abaabul xun ku socda oo aan marnaba wanaajinaynin. hashaa dhibaatadaa ayay gaarsiiyeen, wayna boqon jebiyeen. weliba hashaa mar allaala markay falaarta ku dhufteen, weliba Qadaar ayaa la yidhaahdaa fatacaataa facaqar, asaga ayaa markaa ku dhuftay. intii kale seefahooda ayay kula tartameen. canugtii yariista ahaa ee markaa ay dhashay hasha ayaduna inay dileen ayuu qowl tilmaamaa, midna wuxuu tilmaamayaa inay ka fakatay, weliba inay carartay ayay tiri yaa rabbi ayna ummii, ilaahayow aaday hooyaday. intaa ka gadaal dhagaxii iyo meeshii ay ka soo baxeen ayay markaa ku laabatay. ole waxay leeyihiin ayada laf ahaanteeda way dileen, ilaah ayaa yaqaana xaqiiqda sida ay tahaye. dadka noocaasa waxay ahaayeen dad khasaaro iyo hoog iyo dhib markaa uu ku dhacay. mashaakil adag ayaa markaa asiibay bacdamaa hashii alle ay dileen, bacdamaa hashii ilaah ee loogu talagalay inay kuwaana qaataan ay boqonta ka jebiyeen. mashaakilka ayay markaa la yimideen qoomka. haddaba mar allaala markii sidaa ay sameeyeen oo hashaa cibrada iyo calaamada loogu talagalay ay dileen oo ay boqon gooyeen, ayaa markii dambe waxay ku talagaleen ama ay sameeyeen inay saalix laf ahaantiisa dilaan. waqaaluu taqaasamuu billaah,
lanabayitanahu waahlahu asaga iyo ehelkiisa ayaan u warsamaynaa ayay dhaheen. uma lanaquulanna intaa ka gadaal markaan habeennimo dilno ayaan weligiisa waxaan ku dhahaynaa maa shahidnaa mahlika ahlihi wa inaa lasaadiquun. anagu goobjoog maahayn mana xaadirin ehelkii markaa dilay, anaguna saadiqiin ayaan nahay. wamakaruu makran dhagarfal ayay la sameeyeen. wamakarnaa makran anaguna waa dhagar falnay ayuu yidhi ilaahay. wahum laa yashcuruun ayagoon markaa ogeyn. ayagu waxay ku talagaleen inay dilaan saalix. dhagar noocaas iyo makri noocaasa ayay la yimideen. ilaahayna wuxuu doonay inuu ka celiyo. wahum laa yashcuruun tii ilaah ayaa markasta soconaysa. fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim war fiiri sida ay noqotay ciribta makrigooda. dhagartii ay la yimideen ciribteeda say noqotay. fiiri annaa damarnaahum anagu waa halaagnay oo waa daragedinay ayaga iyo wa qawmahum ajmaciin qoomkooda dhammaantoodba. fatilka buyuutuhum khaawiya taasi waa guryihii ay deganaayeen. way soo hoobteen alla ma dulmin. waa bimaa dalamuu ina fii dalika la aaya liqawmin yaclamuun. taasna aayad iyo cibro ayaa qoom og oo garanaya cilmi leh ay ugu sugan tahay ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. haddaba reer samuud mashaakilkaa iyo dhibkaasay la yimideen. hashii loo soo bixiyey cibro ahaan iyo calaamada loogu talagalayna sidaa ayay boqonta uga jebiyeen oy markaa u dileen. dadka dhaalimiinta mar walba aayadaha alla kuma caqli qaataan. waxa uu rabbi u diray ma fuliyaan. wuxuu rabbi u diidayna inay ku dadaalaan samaynteeda ayay jecel yihiin. ilaah asagoo noo tilmaamaya arrintooda wuxuu yidhi mar allaala markuu saalix yidhi dhaafa dhulka ha daaqdo xumaan ha gaarsiinina yuusan cadaab qariiba idin qabanin. facaqaruuha way boqon jebiyeen oo boqontay ka jebiyeen. hashii waa dileen macnaha way gowraceen. faqaala tamatacuu fii daarikum asagana wuxuu yidhi waa saalixa isaga raaxaysta guryihiina 3 ayaamin 3 maalmood. dalika wacdun gayru makduub waa yabo iyo ballanqaad mid la beeniye aan ahayn. waa yabo aan la beeninaynin. waa ballanqaad alla idinkugu talagalay guryihiina 3 maalintaa ka gadaal cadaab dhow ayaa idiin imaan doona. sidaa ayuu dhahay ilaah subxaana wa tacaala. ilaahay mar allaala markuu tilmaamay fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqar waxay u waceen saaxiibkoodii waa qadaar bisaalise wuxuu ku dili lahaa ayuu gaarow soo qaatay waa boqon jabiyey. ilaah wuxuu yidhi intaa ka gadaal innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida waxaan usooniya fakaanuu ka hashiimi lmuxtadi waxay noqdeen burburka iyo moorada jabjabkeeda oo kale. iyo xaaladooda iyo sida xaaladoodu ay dhacday iyo wixii ay ku dambeeyeen ayuu yidhi. wafii samuuda reer samuud dhexdooda qiso cajiib badan ayaa ku jirta. reer samuud ummadda uga sheekey ayuu yidhi ilaahay. wafii samuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin ilaa waqti raaxaysta ayaa la yidhi. facatow can amri rabbihim rabbigood amarkiisay ku xadgudbeen oo ay diideen. faaqadathum asaaciqa waxaa qabatay qayladii. wahum yanduruun ayagoo fiirinaya. fama istataacuu min qiyaamin wamaa kaanuu muntasiriin waxay awoodi waayeen inay istaagaan iyo xataa inay isu gargaaraan ayuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. inay isu gargaaraan ayay markaa awoodi waayeen. guryihiina ku raaxaysta 3 ayaamin 3 maalmood isaga raaxaysta guryihiina ayaa markaa la yidhi. mar allaala markii ilaah subxaana wa tacaala uu u soo diray kuwa cadaabka iyo waxyaabihii markaa loogu talagalay iyo hashii loo soo diray oo hashii ay dileen oo dhibaatada ay gaarsiiyeen ayaa haddana waxay u qasteen inay saalix markaa dilaan. nabi saalix inay dhibaato gaarsiiyaan ilaahay ayaa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. waxaa lagu yidhi 3 maalmood raaxaysta. maalintii koowaad waxaa lagu tilmaamaa maalin khamiisa inay markaa ahayd. wejiyaalkooda musfar ayuu noqday ayaa la yidhi. maalintii labaad maalin jumca ayaa lagu sheega wejiyaalkoodu waa uu gaduutaa la yidhi. maalintii 3aad waa maalin sabdi ahee wejiyaalkoodii waa madoobaaday. maalintii xigtayna cadaabkii ilaah ayaa u yimid subxaana wa tacaala. cadaabkii ilaah ayaa u yimid raaxaysta guryihiina 3 ayaam. dalika wacdun gayru makduub. falamaa jaa amrunaa
mar allaala markuu amarkeenii yimid najaynaa saalixa, saalix ayaan badbaadinay iyo waladiina aamanuu macah, intii asaga micigiisa la rumaysay raxal naxariis xaggeena ah ayaa ku badbaadinay ayuu yidhi ilaahay, iyo khisyigii maalintaa jira العزيز سبحانه وتعالى. وأخذ الذين ظلموا الصيحة إن ألالا انتي ظلمسوا أيك من أهل الصيحة إيا قيلذي أيا قبطي جبريل أيا الله صدره المر أيا لوقيلي فأصبحوا في ديارهم جاثمين، وحين نقدن كو بريهود وكوكت كبوك أيوضاي إلى سبحانه وتعالى بريهود أي جاثمين مرتا كن نقدن كأن لم يغنوا فيها. waxaad u malaysaa inaysanba ku sugnayn guryaha. alaa ina samuuda kafaruu rabbahum, samuud rabbigood ayay ku kufrisay. alaa bucda lisamuud, fogaasho ayaa samuud u sugnaatay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. fogaasho ayaa markaa u sugnaatay qoladaa. sababtu waxay tahay bacdamaa diintii ay ka fogaadeen ayuu alle ka fogaaday, bacdamaa xaqii ay ka fogaadeen ayuu ilaahay naxariistiisii ka fogeeyey. sidaa iyo dhibkaa ayaa ku dhacay. facqara naaqa, hashii ayay gowraceen. wacatow can amri rabbihim, rabbigood amarkiisana way ku xadgudbeen. waqaaluu yaa saalixu, waxay dhaheen saalixow adiga ku beeninay, hashaadiina dilmaye la imow bimaa tacidunaa in kunta min almursaliin, waxaad noo yaboohaysa keenba haddaad mursaliinta ka mid tahay. hadalka iyo qaylada badan intaad naga dhaafta cadaabaa jira, alla idin halaagaaya. hadalkaaga hadduu sidaa u batay, i'tinaa bimaa tacidunaa, noola imo wax allaala waxaad noo yaboohayso cadaaba in kunta min almursaliin, kuwa la soo diray ee mursaliinta haddaad ka mid tahay ood barun sheegayso keen ayay dhaheen cadaabka. waxba ha reebanin ee keen ayay dhaheen. faaqadathum rajfa, qayladii ayaa qabatay iyo ruxashadii. faasbaxuu fii daarihim jaafimiin, guryahooda ayay ku kadkadooteen ayuu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. dhammaantood waa lagu qayliyey. hal nin ayaa ka fagtay ayaa la yidhi oo asagana markaa xaramka joogay. waa loo sugay markuu ka soo baxay, waxaa asiibay wixii ayaga markaa asiibay. sidaa darteed ayuu nebi saalix ka jeestay. fatawallaa canhum, xaggooda ayuu ka jeestay. waqaala yaa qawmi, wuxuu yidhi qoomkayow, laqad ablagtukum risaalata rabbii, waxaan idin soo gaarsiiyey risaalata rabbii, rabbigay risaaladiisa. wanasaxtu lakum, waan idin nasiixeeyey. walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, laakiin kuwa naseexeeya idinku ma jeclidiin, kuwa naseexeeya ma jeclidiin ayuu markaa yidhi. qoomkayow ani waa idin soo gaarsiiyey diinta, sida ilaah iigu soo dhiibaan idinkugu keenay. waan idin naseexeeyey oo wax badanaan idin wacdiyey, oon xaqa idin sheegay, oo wax kasta idin soo gaarsiiyey. walaakin laa tuxibuun, laakiin idinka kuwa jecel ma tihiin kuwa naseexeeya. aakhiru zamaan waxaa la gaari doonaa qoom aan isu naseexaynin, dadka naseexeeyana nacab, sida xadiiska markaa tilmaamay. sidaa darteed ayuu nebi saalix qoomkiisa uu sidaa ku yidhi. markuu rabbi ka sheekaynayna wuxuu dhahay, wa amaa samuudu fahadaynaahum, samuud waan hanuuninay, xaqa ayaan u bayaaninay, waddadii hidaayada ayaan tusinay, waddadii jannada ay ku gaari lahaayeen. wa amaa samuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa, arag la-aantii iyo baadidii iyo cadaabkiiday hanuunkii ka doorteen. faaqadathum saa'iqatu alcadaabi alhoon, intaa ka gadaal waxaa qabtay qayladii cadaabka dulliga ahaa. waana bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay ayagu kasbadeen sababteeda. wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, intii rumaysay oo rabbi ka cabsatayna waa badbaadinay. sidaa darteed ayaa qoomkii saalix sidaa xaaladoodu noqotay. saan soo tilmaanayna cadaabka waa lagu camimay, cadaabka axad loo dhaafay ma jirin. cadaabka kulligood ilaah waa u simay. in allaala intii inkirtay oo markaa beenisay, alla wuxuu badbaadiyey keliya in allaala intii asaga raacday oo markaa rumaysay. intii rumaysay raacday ayuu ilaahay badbaadiyey oo dhibaatada iyo khizyiga iyo hooga maalintaa jira ilaahay uu ka koriyey subxaana wa tacaala. maca daalika dadka muslimiinta ah waa inay aad u dadaalaan. sidaa ayuu kula hadlay ayagoo meydad ah. faasbaxuu fii daarihim jaasimiin, guryahooda ayay ku kadkadooteen oo naftu ay uga baxday. ilaah markuu tilmaamayay waa lagu qayliyey. mar allaala markii lagu qayli
oo rishfadii ay qabatay wahum yanduruun fama istataacuu min qiyaam. qayladaa lagu qaylinayo waxay awoodi waayeen inay qiyaamaan, inay joogsadaan oo ay ka cararaan. wamaa kaanuu muntasiriin, kuwa isu gargaari karana way ahaan waayeen. midkaan qayladu markay dhegihiisa soo gaartou sii dhacaayo oo meesha ku sugan yahay, midkaan kale waa u jeedaa inuu ka istaaga uu ka cararo xataa way awoodi waayeen. fama istataacuu min qiyaamin, qiyaam iyo istaag ayay kari waayeen. wamaa kaanuu muntasiriin, kuwa isu gargaara oo midkoodkan kale u gargaarana waa noqon waayeen ayuu yidhi ilaah subxaanahu watacaala. haddaba bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay oo qayladaa ay qabatay guryahooda ku kadkabuuteen, nebi saalix oo ka soo jeestay xaggooda oo dhahay tolkeeyow waa idin soo gaarsiiyey risaalada rabbigey, waan idiin naseexeeyey, laakiin idinka naseexada ma jeclidiin. waxaa la mid ah dagaalkii beder markuu dhacay, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ka adkaaday gaalada 70 nin ee ugu waaweynaa madax adeegnimada xagga gaalnimada. abijahal iyo raggiisa markaa ka mid ahaa, inta la soo qaaday meydadkooda iyo baktigooda ayaa gorofkii iyo ceelkii ku yiilay beder lagu daadiyey. mar allaale markuu nebigu damcay inuu ka soo taga meesha ayuu kor istaagay qabrigii ay ku jireen ama ceelkii gorofka ahaa. wuxuu dhahay wax allaala wixii rabbigay ii ballan qaaday oo xaq ah waa helay. ilaahay wax allaala wuxuu ii yaboohay oo dhab ah waa helay, ee idinku ma hesheen wax allaala wixii rabbigiin idin ballan qaaday oo xaq ah. sidaa markuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, cumar ayaa dhahay rasuulkii allo ma waxaad la hadlaysaa ajsaam iyo jirar aan ruux lahayn? rasuulku wuxuu yidhi wallaahi way maqli og yihiin, idinka way idinka maqli badan yihiin haddeertaan aan la hadlaayo, laakiin ima ajiibi karaan ballanqaadkii ilaahay iyo nasrigii iyo guushii uu ii ballanqaaday waa helay ayuu dhahay nebiga. war idinka cadaabka iyo waxyaabaha laydiin ballanqaaday ma hesheen? sidaa ayaa marka la leeyahay. maca daalika dadka muslimiinta ah wax badan ha aaminaana ilaahooda, ha ku cibro qaataana qisooyinka iyo arrimooyinka ilaahay tilmaamaya subxaanahu watacaala si ay adduun iyo aakhiro wanaag u gaaraan. samuud ilaahay sidaa ayuu u halaagay. ilaah markuu tilmaamaya halaagooda wuxuu yidhi fa amaa samuudu fa uhlikuu bitaagiya. taagiya ayaa lagu halaagay qayle xadgudubtay oo tankooda dhaafsiisan ayuu rabbi u soo diray subxaanahu watacaala. sidaa ayaa markaa lagu halaagay. wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. reer caad ayaa soo haray, ayagana waxaa lagu halaagay riix iyo dabaysha oo weliba madax adag. alla waa u soo diray oo waxaa korkooda loo soo diray 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. waa 7 habeen iyo 8 maalmood oo isdabajoog ah oon kala go' lahayn ayuu dhahay ilaah subxaanahu watacaala. intaa ayaa korkooda lagu soo diray. qoomkii ayaad arkaysaa ayagoo legdan oo baktigooda meesha yaalo, aad u malaysa laantimireed ama geedtimireed markaa soo dhacay. haddaba dadku waa inay kuwaana qaataan arrintaa, ayna ogaadaan qisooyinka iyo dhacdooyinka in loogu talagalay inay noqdaan cibro iyo shay lagu caqli qaato. haddaba nebi saalix iyo qoomkiisa arrintaa ayaa kala dhex martay. waa loo diray, xaquu u sheegay, waa diideen, way aamini waayeen. rabbi ayay ka codsadeen calaamadii ayaa la tusiyey, waa inkireen. haddana ka gadaal ayaa markaa la halaagay. marka dadku waa inay aada isaga ilaaliyaan. nebi saalixna ilaahay ayaa ka badbaadiyey. intaa wixii ka dambaysa nebi saalix waa uu ka tegey. waxaa la tilmaamaa inuu xaram ka tegey, meeshaana uu ku dhintay calayhi salaam. haddaba ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, qisooyinka aan tilmaamaynana uu naga dhigo kuwa ku cibro qaata oo raaca oo ku dhaqma, xumaanta laga reebay kuwa ka taga, wanaagga loo diraynaa kuwa sameeya inuu rabbi naga dhigo ayaa rajaynaynaa. wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.